Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada channelkeena Galbeed Media. Waxaan maanta idin soo gudbin doonaa boqorkii Muslimka ahaa oo noqday ninkii ugu taajirsanaa ee abid soo maray dunida. Aasaasaha shirkadda Amazon, Jeff Bezos, ayaa hadda ah qofka ugu taajirsan adduunka sida lagu qeexay liiska bilyaneerada sanadkii tagay 2019 ee ay shaacisay hay'adda Forbes. Hantida qiimaheeda waxaa lagu qiyaasay $131 bilyan oo u dhiganta 99 bilyan oo Gini. Laakiin Jeff wuxuu noqonayaa qof lacag yar haysta marka loo barbardhigo ninkii ugu taajirsanaa ee abad soo maray dunida. Ninkaasi wuxuu ahaa Mansa Musa, waana boqorkii qarnigii 14aad maamuli jiray galbeedka Afrika. Hantidiisu aad bay u badneed, waxaana ku tiirsanaa guud ahaan dhaqaalaha uu dalka ku taagnaa. Dhaqaalaha uu Musa haystay aad buu u ballaarnaa, lacagtiisuna waxay tiilay meel walba. Taasina xitaa waxaa sababtay in la xisaabin karin tirada ay dhammeyd lacagtaasi. Waxaa sidaasi BBC-da ku yiri Rudolf Buch oo cilmiga taariikhda ka dhiga jaamacadda California. Sidoo kale, qoraal lagu magacaabo Jacob Davidson ayaa buug sanadkii 2015 qoray taariikhda boqorkaasi reer Afrika ahaa ku yiri Mansa Musa wuxuu ka taajirsanaa qof walba oo niyadda ku soo dhici kara. Sanadkii 2012 website laga leeyahay Mareykanka oo looga sheekeeyo dadka taajiriinta ah ayaa hantidii uu Musa haystay ku qiyaasay $400 bilyan, balse dadka ku xeel dheer taariikhda dhaqaalaha waxay intooda badan isku raaceen in boqorkaasi hantidiisa aan tiro sax ah aan lagu jaangooyn karin. Boqorkii dahabiga ahaa Mansa Musa waxa uu qoys boqorro ah ka dhashay sanadkii 1280. Walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Mansa Abubakar waxa uu boqortooyada maamulayay ilaa sanadkii 1312. Abubakar wuxuu boqortooyada maamulkeeda uga degay si uu u aado safar uu go'aan ku gaaray. Sida laga soo xigtay taariikhyahankii qarnigii 14aad ee lagu magacaabi jiray Shibaab al-Umari oo u dhashay dalka Suuriya. Abubakar wuxuu jeclaystay in uu soo ogaado wax ka dambeeya badweynta Atlantic. Safarkiisa waxa uu ku koobnaa 2,000 oo maraakiib ah iyo kumanaan ruux oo isugu jira rag iyo dumar iyo adoomo. Waxay u dhaqaaqeen safarkoodii, laakiin weli dib uma soo laabanin. Taariikhyahanada qaar sida Ivan Sesma oo u dhashay Mareykanka waxay sheegeen in safarkaasi uu gaaray Koonfurta Ameerika, laakiin taas wax caddeyn ah looma hayo sida ay sheegeen taariikhyahanada. Si kastaba ha ahaatee, Mansa Musa ayaa dhaxlay boqortooyadii uu ka tagay walaalkiis. Markii uu xukunka la wareegay, waxaa si weyn u ballaartay xukunkii boqortooyada, waxaana la helay kheyraad fara badan oo dahab ah. Safarkiisii Maka. Inkastoo boqortooyadii Mali ay saldhig u ahayd dahab fara badan, haddana boqortooyada laf ahaanteeda aad caan uma ahayn. Safarkii Maka wuxuu caan ka dhigay Mali iyo boqortooyadii Musa. Laakiin arrintan waxay isbedeshay markii uu Mansa Musa Muslim ahaa go'aansaday in uu soo xajiyo, isagoo sii maray lamadegaanka Saxaraha iyo Masar. Waxaa lagu soo warramay in boqorku uu Mali kala tagay wafdi tiradoodu gaarayso 6,000 oo rag ah. Waxaa raacay dhammaan saraakiishii boqortooyadiisa, askartiisa, majaajilistayaashiisa,
ganacsatadiisa, wadayaasha gaadiidkiisa geela iyo 12,000 oo adoomo ah. Waxaa sidoo kale raacay ari aad u fara badan oo isugu jira riyo iyo ido. Marka taariikhda looga sheekeynayo, waxaa lagu tilmaami karaa in safarka boqorku uu ahaa magaalo guuraysa oo dhex maraysa saxaraha. tobankii ruux ee ugu taajirsanaa dunida. Mansa Musa oo ahaa boqorkii Mali, kaasi oo noolaa intuu u dhaxaysay 1280 ilaa iyo 1337, hantidiisa lama qiyaasi karo. Augustus Caesar oo ahaa boqorkii Ruumaanka, kaasi oo noolaa intii u dhaxaysay 63 BC British Columbia ilaa iyo 14 AD-da, hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 4.6 trilyan oo dollar. Jooshu oo ahaa boqorkii Shiinaha, kaasoo noolaa intii u dhaxaysay 1048 ilaa iyo 1085, hantidiisa lama qiyaasi karo. Akbar I oo ahaa boqorkii maamulka Mughal dynasty ee Hindiya, kaasoo noolaa intii u dhaxaysay 1542 ilaa iyo 1605, hantidiisa lama qiyaasi karo. Andrew Carnegie oo ahaa ganacsade ka soo jeeda Scotland iyo Mareykanka, kaasi oo noolaa intii u dhaxaysay 1835 ilaa iyo 1919, hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 372 bilyan oo dollar. John D. Rockefeller oo ahaa ganacsade Mareykan ah, kaasoo noolaa intii u dhaxaysay 1839 ilaa iyo 1937, hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 341 bilyan oo dollar. Nikolai Alexandrovich oo ahaa boqorkii Ruushka, kaasi oo noolaa intii u dhaxaysay 1868 ilaa iyo 1918, hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 300 bilyan oo dollar. Mir Osman Al-Khan oo ahaa boqorkii Hindiya, kaasi oo noolaa intii u dhaxaysay 1886 ilaa iyo 1967, hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 230 bilyan oo dollar. William the Conqueror oo ahaa boqorkii dalka England, kaasi oo noolaa intii u dhaxaysay 1028 ilaa iyo 1087, hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 229.5 bilyan oo dollar. Muammar al-Gaddafi oo ahaa hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalka Liibiya, kaasi oo noolaa intii u dhaxaysay 1942 ilaa iyo 2011, hantidiisa waxaa lagu qiyaasay 200 bilyan oo dollar. Saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii taariikhda iyo sidoo kale boqoradii kale ugu taajirsanaa adduunka soo maray. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanid.